السلام عليكم صاحبي السودو هذا دمانتين وانيغو هانسن بوي لكو سودا مر كلي مقال عصب مقال كينا وحان جعل هاي سيدا عاد داتا سافر كاغا اما موبيل داتا دادا عاد مركاسي وغلي لهد من مركاسي LTE اها مركستا وحالو جيدا LTE اه او 4G مركستا انا كدرينين اما ان دعي فينينين نتو كاغا مداما سومالي دو انتو غبضنا استعمالان السيم كارك او نتورك لا استعمالو ام انترنت كلو استعمالو تاسو ليرادو موبايل داتا هادبا داوده ويدين ديجنالك و خي كو دايسا شيك مدخويني غو هوري اي دالكاسي امريكانكا شيك و كوما مدخويني غو هوري اي دالكاسي امريكانكا و خا شرف لكا اوسنيا فيديو غا لايك سار سو كلا ديجنالك سبسكرايب سار لا دا صاحبدا ميت يا لابا ما سنيد kiliyo abanta siyaad markaasi u heshaa application kan waxa tagi doonta mobile play store kaaga adiga markaasi halkaasii ku qori doona force lte only at click kuli doonta ama ku qori doonta waxaan ku soo bixi doona application ka en application ku jigiisa qaab noocan ku soo muuqan doona hadii eta markii ugu horeysay markaasi aad soo degsanayso wuxuu kuli doona halkan aniga ay open ay u qoran tahay install ayaan ku dhahayaa oo soo degsadartan soo markii ku soo dego halkan ay taabanaysaa ay open ka qorantahay waa soo furnaysa wajigiisa ayuu halkan ku keenaya daawade si aad aragto halkan waa meesha ama shaashada uu leeyahay application kan en meesha kor waxa uu qoran 4G si aad markaasi adiga mobile kaaga saa hor soo sheegney aad awood u siisan karto markaasi in uusan kala leexan 4G ga meel kasta aad markaasi kasho ama jawi kasta aad markaasi ku birto waxa macquul ah hadii mobile kaaga oo banaanka uu ku yahay 4G in markaasi hadii aad guri ama hadii aad markaasi meel kale gasho oo macquul tahay in markaasi uu mobile kaaga ama antennadaada ay noqoto 3G hadaba daawade appkan waa app markaasi ku sahli doona in mobile kaaga uusan ka tagin markasta 4G ga en maadaama dadku ugu badan ay isticmaalaan mobile data ama sim card kan laga isticmaalo qadka haddaba dadka kali waxa u baahan tahay inaad ku dhufato ama aad soo furato halkan kore ee ku qoran tahay method 1 android below 11 halkaas ayaad soo furaneysaa marka aad ku soo furato qaab noocan kale ay kugu soo bixi doona haddaba dadka sidii marka kugu soo baxo waxa ogaataa in markasta barnaamijkii aad markaasi adiga application aad ka doorato kaliya inuu ku shaqeyn doono oo waxaan ula jeedaa waxa ogaataa qaybtan ay ku qoran tahay currency and network in markaasi kuu sheegi doono nooca anteeno ama shirkadda aad isticmaalayso nooca ay tahay sidoo kale data service kaaga inuu connected ku yahay kuu sheega oo markaasi automatically kugu xirmaayo waxa kaliya u baahan tahay inaad doorato adeeg markaasi aad doonayso inaad ku isticmaasho hadaba waa sidii waxaad rabtaa in markaasi networkaaga uu ku ahaado mid 4G ah oo marnaba 3G iyo waxyaabaha soo ka noqon hadaba si aad taasi u sameysto waa mid aad iyo aad u sahlan daawade oo kaliya waxa u baahan tahay inaad soo furato halkan ay ku qoran tahay LTE UMTS to be a L halkaas horteeda filarta aad filka soo sinaysa qaab noocan kale ku keen doona hadaba intan waa inta adeeg aad markaasi ka heli karto mobile kan ama ba application kan hadaba maxay kaliyeen hadaba waxa ogaataa halkan ay ku qoran tahay GSM only waa sim card kaliya kaasoo ay macnaheedu tahay in markaasi aad awood u yeelan doonto in markaasi mobile kaaga isticmaalkiisa wicitaaneed iyo message aad lahayd markaasi noqon doona mid markaasi aad iyo aad high u ah amaba antennadiisi ay tahay mid aad u sibid badan sidoo kale waxa ku xiga midkan kale oo ah networkaaga oo 3G ah yaani waxa la jeedaa network 3G ah maadaama hadda aan ka hadlayno 4G uusan markaasi ugu hoos marin 3G iyo waxyaabo kasii hooseeya taasoo sababi karta badanaa inaad markaasi jawiga aad markaasi 4G ga ku isticmaalaysay hadii aad jawi ka anteena yar aad tagto ama aad gasho macquul ay tahay in automatically mobile-ka isku rogo 3G application-kan wuxuu ka saacidayaa inaad markaasi markasta iyo meel kasta aad gashaba adigoo markaasi datada ay ku daarantaa inuu 4G ga ku hayn doono usan marnaba kaaga usmari doonin hadaba hadii aad doorato GSM only taas macnaheedu waxa tahay in mobile-kaaga uu ka diyaarsan yahay dhan wax wicineed amaba text message ah ama fariin qoraaleed laakiin waxa hadii aad doonaysid inaad ku isticmaasho 4G gaaga inuu ku celiyo oo dhanka isticmaalka qadka ah
waxaad ku dhisan doontaa ama aada dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay LTE only, taasoo macnaheedu tahay 4G kaliya. Yacni 4G-gaaga markasta wuxuu ahaanaya mid markaasi automatically joogaya oo saa dooratay oo markaasi kugu shaqayn doona. Haddaba daawada waxaa rajeynaya inaa fahantay. Haddii markaasi network-gaagu uu daciif yahay, hadduu haa yahay, halkan aad kala socon kartaa markaas oo aa haddirtaan saa aragto waa mid aada daciif u ah. Ha ahaato, waxaa aada muhiima markasta ama ujeedka video-ga uu yahay si aad markaasi aad ula socoto situation-ka ama xaaladda markaasi oo simkaarkaagu yahay, ayaad halkan kala socon kartaa. Halka aad soo dooratay oo ah LTE only, in ay tahay markaasi in 4G-gaaga oo markasta ku jooga mobile-ka. Laakiin waxaa ogaatay daawada in markaasi application-kan uu leeyahay wax yar oo cilada, taasoo ah dhanka wicitaanada simkaarka markaas aad ku isticmaalaysid datada. Laakiin waxaa jira hal kale oo aad samayn karto oo inta aad network-gaas isticmaalaysid markaasi aad switch on dhaha karto, kadibna aad markaasi iska bakhti karto application-kan ama aad dami karto adigoo isticmaalaya barnaamijyada kale haddii ahaa leed inaad wax wacdo ama lagu soo waco. Waxaa rajeynaya daawada inaad fahantay. Waniga saaxiibka jeneraalka Hansan Boy leh tan intaynu ku doono video xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaa liqaa.